maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimo ku saabsan wadooyinka magaalada iyo kuwa ka baxsan dibadahaba. Wadada Washaale oo beryahanba dowladdu iyo aada loo buubuuninayay inay dhaawac weyn soo gaadhay oo kabkabka badan lagu sameeyey. Waxaan jecelnahay wadda qurux badan oo tayo leh inay waddanka loo dhiso. Wadooyinku waxa weeyaan waa hablaha horumarka magaalooyinka iyo goboladaba. Wadada iminka ka baxda Hargeysa wadooyinkeeda ayaa caasimadda dhismo wanaagsan baa ka socdaa. 80% wadooyinka magaaladu aad bay u socdaan. Waa wax gacanta lagu hayo iyo wax gacanta lagu hayo iyo wax dhismoogii dhammaadeen. Waxaan doonaynaa anagu hadduu Alla idhaahdo inaan u hambalyeyno dhammaan golayaasha deegaanka ee gobollada isbahaysiga mucaaradka ka soo baxeen inay shaqadoodii si wanaagsan u gutaan, xildhibaanada golaha deegaanka ee mucaaradkii hawshoodii inay si wanaagsan u wataan, oona oolan karno waxqabad wanaagsan oo muuqda oo la taaban karo ayay sanadka iyo xoogaaga iminka ay joogeen qabteen. Wadankuna wuxuu ku gaadhay waxa weeyaan waa iskaashiga waxaanu leenahay magaalooyinka caasimadaha gobollada maayaladooda waxqabadka wanaagsan wada la shaqeeya. Iftiinku wuxuu ka mid yahay horumarka. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadku horumar ku gaadhaana waa waxa weeyaan quruxda soo saartana waa wadooyinka. Wadooyinkana waa shay muhiima. Waxaan hambalyeynaa wadooyinka cusub ee socda, wado tayo leh oo qurux badan inay dhismato oo waxaan jecelnahay. Xildhibaanada ka soo baxay wadani iyo ucidba isbahaysiga Matalaanba haysta 5 magaalo waxay wadaan si wanaagsan waxqabadkoodii. Kormeer ballaaran baan kusoo sameynay dhammaan jidadka iyo wadooyinka habowlaha u ah magaalada caasimadda Hargeysa. 90% si wanaagsan bay u socdaan. Waa wax dhismay iyo wax gacanta lagu hayo. Marka golaha deegaanka ee caasimadda iyo gobollada oo dhanba waxqabadkooga waana soo dhaweynaynaa. Waa hawey astaan u tahay xisbiga mucaaradka ee wadani. Markastaba inuu horumarkiisa xildhibaanada kasoo baxay inuu galab istaago. Waan rajaynaynaa anaguna hadduu Alla idhaahdo inaanu Soomaaliland horumar weyn insha Allah hadduu Alla idhaahdo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi musharaxaygu insha Allah uu noqon doono hadduu Alla idhaahdo madaxweynaha dhexe ee Soomaaliland. Marka wadanka ku guuleysto in Soomaaliland horumarkeeda iyo iftiinkeeda noqon doono mid adduunka soo jiita oo la tallaabsada caalamka, ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaahdo. Waxa weeyaan waxaan kaloo isan doonayaa inaan ka hadlo shaqada ay wadaan ciidanka taraafiga ee booliska. Waan ma soo dhaweynayna ama diidanin wixii nabadgelyada khuseeya ee aamiga khuseeya, cidna looga daba fadhiso maayo, cidna laka bari maayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa ciidamada in loo sinaado bacaha laka goynayo gawaarida laga jarayo waa in loo sinaadaa aan loo kala eegin nin madaxa iyo nin aan madaxeyn. Waa inay dadku sinaadaan dhammaan laka wada gooyaa. Anigu gaarigayga iyada cidigu geynbaan gaarigay ka gooyay, diyaar baan u nahay. Laakiinse in dowladdu way taqaantaa halka kasoo degta waa dekedda. Haddii aana dekeddii alaabta dowladdu ay cashuurayso soo dashinayso gawaadhina inay ka goynayso taas isma qabato. Waxaan ugu leenahay waa ganacsatada soo dejiya waa yaqaanaan halka laka keena way yaqaanaan dowladdu dekeddiga soo degta waa wax la cashuuro dekeddiga soo degta. Haddii dalkii laka mamnuucay in gawaadhidii beesooshe laka gooyo waxa weeyaan waa inay dowladdu nada cashuurti ka joojisaayo dekeddiga soo dejiya ka mamnuucda inay bacahaasi Soomaaliland baga soo degaan. Sidaan bacahan bacmikada la yiraahdo dowladdu magaca u mamnuucday loo ogoleyn taasna waa inay sameysaa. Laakiinse way dadkii baa laka goynayaa, haddana waa la iibinayaa, mashruuc baa ku socdaa. Taasi wax isqabta maaha. Dekedda ka timaada
dowladda cashuur bay ka qaadaa waxa weeyaan in la mamnuuco oo aan ogon lahay inaanay nabadgelyada iyo amniga wax kasto ka hor imanaya in aniguna aan diidanahay waayo waa dalkan anigu haduu la yiraahdo aan diyaar ku nahay inaan xukunno ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka waa kuwan doonayna insha Allah inaan xukumno waan soo dhaweynaa horumarkii wax qabalkii sameynayaan laakiin waxaan leenahay halaasinaado gawaaridu hawada cadaadaan halka laga keenana waa dekedde hal joojiyo yaani soo degin oo hal amandoo taas waa mid tagalo waxaan si raacinay marka gawaarida ka gooynayaan magaalada waa qashab ka sidigan magaalada dawladdu hoos xaarisa qashinka ku sid buuxine gaariga ka goysaan gudaha guurida oo banaanka ku daadina magaalada waa bacba ka dhiteen taasan leenahay wixii wax qabada ee wanaagsan ee horumara waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay darku horumar ayuu baahan yahay dalku doorasho u baahan yahay doorasho wanaagsan oo xalaal u baahan yahay waxaan leenahay arrimaha siyaasadana waxaan leenahay halagu soo abaaro dastuurkeena iyo xeerkeena sharciyeena sidoo dhigayo waa inaan wadankeena u diyaar galowna doorasho oo dowladda madaxweynaha la galaa ayaan tan kale leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh